ree bani israa'iil baa ka mid ah 40 sanadood waxay cunayeen almanna wasalwa heb cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bila tacab nabi ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi waid qaala alxawaariyuuna yaa ciisa bna maryam هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين وحيث هذا المكر يسعى أن أدقوا ربك أن نوي ديسد وصمد الله نوغك أن مارك تاني حب حب أسو أي كدرت يعنتدي بني هذا نبه نايو عني مركاسو كيري إلهي كيابا dad iman leedihiin hadalka ha ku hadlinay ilaahay ka baqa markaas ay yiraahdeen nuriidu annaa kula minha waxaan ku weydiineynaa wax kale maahe waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oo xeedhana cuntada aan ka cunno qalbiga iyo iimaankuna noogu xasilu noogu ziyaado inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garano waa mucjiso weeyaan oo kugu sii sadaqno ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa ana ilaahay buu baryay markaas saddex maalmood buu soomay baa la yidhi mixraabka ayuu galay mixraabka ilaahay buu baryay siduu uu alla baryayay baa la yidhi garkiisii baa laabtiisa ku dhegay baa yidhi nebi ciise calayhi salaam maalintii afraad markuu reer bani israa'iil iskugu yeedhay ayuu ilaahay baryay uu baryay uu baryay xeedh ayaa samada laga soo dejiyey bayna ghamaamatayn laba daruurood dhexdooda taalla oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la dul dhigay ayaa samada ka soo degtay kullamaa uu nebi ciise uu duceeyo ooyaba way soo dhawaataa dana hortiisii baa ilaahay dhigay markaasuu nebi ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halka ku dhammaystirano waxba kama maqna baa la yidhi markaasuu ku yidhi haya kulu kaalaya cuna buu ku yidhi waa kane laa naakulu bay ku dhahdeen xataa taakula cuni meel ilaa aad u aad ka cuntid mooyaane markaa buu yidhi anigu ma dalbin anu waan garanayo waan yaqiinsanahay ilaahay inuu iquudinayo inuu gaara inuu ilaahay siduu doono bini aadanka uu ku quudin karaa waan yaqiinsanahay waan ku kalsoonahay nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay diintanan inila imadana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay inikaa iga dalbe mucjisadaase oo inikaan aniguna inii dalbe kaalaya cuna buu ku yidhi markaasay yidhaahdeen cuni mayna waa ka baqeen bale way cabsadeen waxeed intay la egtahay maaha intan waxay la egtahay markii keliyaba baa la yidhihe 7,000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa waliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi 7,000 oo qof eba markaasuu yidhahdaad inuu ku cuni weydeen aqalladiina ku noqdo oo qof alli qofkii indhiga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxaya buu ku yidhi dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta iyo kii way ka baqeen laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen beryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwadu ay ziyaadeen ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey ayaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday mid qaadkii ku kululaaday mid shaqala'aantii ku kululaaday markaas warba kan kaxee marka aduba waxaad u raaci weyday anu mashuul baana isaga kaxeeyaa soo hagaagay sidaasoo kale maahidadii nebi ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keen haddana nin walba uu la ordo uu keenay baa la yidhi dadna markaasuu nebi ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa ilaahay caafimaad ka siiyey kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay kii maaragtaane lugaya gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday kii walla maskaxdii baa usoo noqotay u fayoobaaday markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa markaasuu nebi ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan shuruuddaas waa maxay calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan wax ziyaadaa ku gurimaysaan shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishashi dad hoosta ku soo qaadataan cuntadaad gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi ma bini aadan baa laga karis dabamaris kiishash bay soo qaateen baa la yidhi
ويسكي أيقانو نبي عيسى ويكو قرار مركيبا وعلى الوحي حيادو عجيب واحد تضبو كنو قفا مركيبا دول فريسانيسي ويكا كعان عزومات مركي لغو ويارا اي أقل كدتك لغو عزومات ويار يرادو قارب الله مال فريسيا سوما ولا شغل دي هو رأي كعنتي ما الله دول فريسين سوى لغا رفع يا ولغا قادي ولا العصبة لغو كاني وحال الحياد لغا ما قادين انت كواني كل كي كواني ككعان انت اي سي جيدان اي كوا كلا اي سسو بدليان اي الهي سديد كسو عليا الا هو آياد وحانية لغا ما بتابن بيكو هرتود با ويعنان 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 دان نمارك يغش يا خيانة دي ما بين آدم بادين يا خيانة يغش اي بلابين عقوبة قد عذي با لدو الهي وحوكا ديگا داير يا خنازير بو الهي كدقي مركا الهي ارزاقه دا مركا بنسينا يو قناع سكين يا الهي نكوكو ارزاقها مودي لأقو سبب بادن بو الهي كوكو ارزاقه كرا قرآن كا الهي كوكو ارزاقه كرا قلن يربا الهي كوكو ارزاقه كرا تلقفات السيبا الهي كوكو ارزاقه كرا دعاء الهي بردب الهي باهي دادو كو دبولي كرا إحسان ورالك عدو سميسيبا إلهي باهي بدن عديك كوكو دبولي كرا مركا كسبغا حلاشا سيدي سينا نوشغي سنوا الدين هو عبادة دينا إن عمر يسو دين تنا إن عمر يسا وإلهي عز وجل أي قرآن كي نوو عمرو يري هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا رزقه رزقين ما رزقي سبعون إسان رزق محال إرادة ووحا حالك الله مريع عوشا لقليا إلى رزق وحا عدقا كسوغا لبالي وا دخلي وين وا دخلي ووح ووحي كسوغا لويان لكن أرزاقه دو حال إلى ذا بان ليدي ووحا بن آدم كان هنقوري سمري عروش سجادة دخلي ووحا لقا يابا كاك يا ريقا كو مساح يا كولالي ككبها كو بالشين يا كولالي واسماك أقل كو إلالين يا كولالي كنفك باديها كسو قابا حرادا كينا يا حوليه سي أدقا هو هيا شاقية دو قريقا كاك شغين سجارية دا لعك تيدي أدقا هو هيا وايو دي بن آدم كإنتا لك أكون نوضا فران كران مركا أدقا أفوري وحي ودنا أدقا هو هيا adu hasleeda ninkii balqabeenka haaban ahay batrooga milyoneerka aha laakiin waxa laga yaabaa 200 kun oo qof inaad xoolahoogi ilaahay adiga kugu dhibado ilaalinaysid taabu madadka dheerta rahama dheeri inta ma dheeri dadka malqabeenada iyo dadka fuqarada midka cunta cunbada arkay cunta cunbada fadirga waa halba iska cunaysa كورونا هواك دوتا ادنوك لا شك شيغيو دادكا اوغو خابسي بدنا اي هايين لبا قولون قولودا كرسي كو فديبه مدخدا يا قولودا لعاغ يرهسته كونت كوغو وخو جيران لبا لا قولا خابسونيسا الا اي كو وانو فيرسودا مساجيد لبا لا قولا اي كو توكدان ميلا قار كود افكا لخيرن يحي فقيركا غدار كجيف مخو كبيقبل شيك ما كورونو كبدي ولا كورونو كبقا ولا طاعون بو كبقا ولا حبت بو كبقا ورانيغي بابا غاز داعي بو كوليا دار كورونا هن عني بو كورن با لا باب مركا إلا هيا بيوذن إساقا بنا هذا كالفضل ليه أغادا هذا تعب كيبا كسارا نغان عصادو بدك الحولو كيبا دو هيساو حساب سادو وكا حسابين ينا العقا تقص يسادو مركا وإن أتفهمتا مر أرزاقا بن إلا هيا بقيبية يو إنا كسب حلالك الشغيسان ودين تيدا يفرسو وعبادو كو إنا الأمد دو أذيقا ولي بوغا شغينا وإن أترابو مركا أرزاقا دا إلا هيا بحيق كو أمن سنو ما هربا وصببتي كليا وأمد بان وحكتر يا يرى هيجا يأهل كيجا ونبي وكيلها مصاريف ترير كاجا أفسيني سكولا نقو تنب ونبي قولي أجر يا صدق الله كاجا قرآن تدح دا مركو كسب يا شو عباد النقن حلال وين هذا مد مدو كجر كسب يا دحدي سإلهي وين اللغو عاصن وضاعد إلهي اللغو جبن لا تصدح كالسوني ذا دوين الدكان كان هانيني وأنا قلبي قاكو كنت تعلق صنع ذا إلهي نين قنع صداء يا بدا عدي أصر تيب الله شيقول ليلي مركب كي بدا عدو أي كوصار نيد أود دقي مركا سود الحمد لله تدبع شكد بالغويري مركب كي مركب كاقي ماهين مركب كاقي دكدو صوغلو قلبتو صوغل يا مركز الحمد لله مركز اللغو يري لبدا الحمد لله اعتري بالنوم معنى
maalintii hore la ii sheegay layidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay qalbigaygaa fiiriyey buu qalbigayga wax isbedel kuma dhicin buu qalbiga aanan isbedelin baan ilaahay ugu mahadiyey buu waxaan arkay buu qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacaddaydii iyo xoolahaygee waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan ilaahay oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadashoo igu tidhi awalwalin ilaahay baad haysataa marka qalbiga saliimka ayaan ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi hadda markaad ii sheegteenna ilaahay baan ugu mahadiyo de ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa yaan ugu mahadinayaa buu yidhi nicmo baa ii keenay marka muminku waa caynka waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba ilaahay xaggiisa ta kale nebigeennu sal alla alay wasalam saddex jeer buu nebigu dhaartay ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم بو نبي قول صدح جار صلى الله عليه وسلم صدح صدح جار بو نبي قول دارت صدح جار قول إله هاي بان قول دارت صدح إله هاي قيامها الله اللي ماي بو نبي قول إلا حريص لنا إله هاي وحركو أيق مايو دنبنا لغا قاضي مايو دنبنا لغا دافي مايو ولهم عذاب أليم با نبي قول ولي بكو واسهي cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi cadaab daran bay leeyihiin saddex jeer ma nebigu saddex jeer ilaahay ku dhaartu sidaa ku celiyey abuu dar alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul allah kuwaasi way hoogeen way khasaareen nebi allow ayay yihiin markaabuu nebigu yidhi almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed qur-aanta u dhaafiya ee kibir darteed marada qur-aanta u dhaafiya mid waa kaasuu nebigu yidhi lianna kibriga ayaa iska leh alkibriyaau lilah alcizu izaari walkibriyaau ridaai ciziguna baa ilaahay yidhi waa go'aygii waa guntigaygii walkibriyaau ridaai kibirkuna waa go'aygii baa ilaahay yidhi labadaa ninka igula doodo baa ilaahay yidhi waan cadaabi baa ilaahay yidhi marka ninka kibir daraaddeed maradiisa qur-aanta u dhaafiya dariiqa ku xarragooda kaasi waa musbil buu nebigu yidhi kuwa ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay iyo almannaan ninka dadka u gallad sheegta gallad sheegta hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda hadhowtoola warniyo anugu anigii sooniga ixsaanka caynka ay ku sameeyey maamaad ii lowday warniyo anigoo maalinta anigii badeecadda ku sii siiyey maad ii lowday war maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax ku fiiqay maad ii lowday war soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maamaad ii lowday qaarna wayba ka dardaraan oo waxay yidhahdaan kan anaa qof ka dhigay buu yidhi mid hadala beenadi soo ma kan anaa qof ka dhigay buu yidhi qof wahaabaad moodi he anaa qof ka dhigay mid kale kasii daro wuxuu yidhi anaa sameeyey buu yidhi kan oo dhagaxada u sameeyey indhahaba u fiiqay laa ilaaha ila allah ixsaan ummadda u samee markaad qofka walaalkaa muslimka aad wax tarayso badiin isaga ha ka suginba inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin marka hore aad wax u qabanaysaba lagaa yidhiba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura ku shaqee waxbaad daymisay ilaahay darti ugu daymi waxbaad usii hormarisay ilaahay darti ugu sii hormari maalin baad wax la qabatay ilaahay darti wax ula qabo ergaad u noqoto meel baad ka ergaysa ilaaha darti ugu ergee ninka wanaagii nii sameeyey buu nebigu yidhi waxaad ugu abaal celisaan maxay jazaaka allah khayr jazaaka allah khayr maxaa ka weyn markaas adu waxbaa siisay ka soo qaad kun shilin baad siisay kunkiibuu maalin kale ku siiyey waxaa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso ilaahay dartii ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka allaha khayr limaada laanna abaalka ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badilkan isagu ku soo celinayo marka taabuu nebigu nala rabaa markaas markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon waayo gallad sheegtay waa ilaahay yamunnuuna calayka an aslamu qul laa tamunnuu calaya islaamakum bal illaahu yamunnu calaykum an hadaakum liliimaan gallad sheegtay waa ilaahay ilaahay unbaa ku gallad sheegan karaa ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda anaa ku abuuray anaa ku arsaaqay anaa araga ku siiyey anaa maqalka ku siiyey anaa awlaadda kugu deeqay
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم إلهي بقراك كشعي خلق لكم ما في الأرض جميعا سخر لكم ما في السماء ذو بشر باتهاي أذوق ولالك أمرك أذو حق من إيسو أبا لنا إساق وكوع ليها كسوغن تاسوا دقن كددك كلأي ليهين بالي قال لا تاكو تعطوا معاملة قال لا تاس أحبان كو قبته وحي قبو وأحبان كو إلا وحيده وأن كو إرقية إي إرقية وأن كو أماهي إي أماهي ويقرب جوكسة وكو قرب جوكسة مي مسلم كو عايقا ماها مسلم كو واحا ويان مركا ولالك أن وحو قبنا يبا كان وحكا السوغيا إساق ماها وإلهي بان أن وحكا السوغيا يا وحكا السوغيا إلهي marka mannaan lama ogolayn aan noqoto ka sadaxad buu nabi guru akay al munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib buu nabi guru wanka badeecadu iibinayo dhaar beena ku iibiyay rasuulku yidhi koorkan inaad saasinaysa $13 waxa ka dhig wallahi aniga $9 buu igu joogaa $10 buu igu joogaayo $2 baan dul dhigtay wallahi maxaa keenay meesha marka waa sheegayna waa been dhaarna uu ku daray waliba tijaradaadi inta baa kharibaysay baa ugu muamalada xun ee ku dartay baa xalaashadi kharibaysa marka waa inaad noqotaa qof badeecad uu iibinayo run ku iibinaya war waxaan soo seesay iska daabaxan ugu sheegba war aniga inta baa igu joogta inta baa siinaya adeer intaana waan ka siin karaa hadaa ku cajabi waayna ardullahi waasica weyn horso suuq uu buuxay haduu qofku badeecad uu iibinayo oo been ku iibiyo waxa marka dambe keenay doonta ma taqaanaa inuu marka dambe uu ku dhaco uu noqdo qof xaasida oo walaalkiisa dariskiisa dukaankiisa dariska inuu waxba la ogolaan waayaba bisharo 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 haddii saf loo gali jiray barashada quraanka hadda waxaad ku baranaysaa quraanka iyo culuumta shariicada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shariicada Islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shariicada Islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga hadaba iskuulistu waa ay socotaa hadan horowga wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda hamuugaynaa dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shariicada ee daruuriga ah